بسم الله الرحمن الرحيم كل من أحسن داود يلا هلكن وحرمته ورك التلفزيون ككلسن وحكوسه الوقت ورئيس جار وعلي يلان دون وحليبان محمد حسن قاني وكتسن حمناها قلها شعبك يا برمان كفضل ركح الصومالية ديجان دور شيء سنو تها جبل كهيران يجودهن هير شبالة ومن حليبان كوسه الوقت التلفزيون ككلسن وكما هاد علينا وقت جاكا هذا نصيصي وحرمنا حالة جبل كهيران يو حالة الصومال وحنا نقوله ذاكرت إن كاوريس إنه حسكو بالله يا جبل ك ما بنو حكتها جنيد مرن كوساف صناعي دمو لغا قري غوبل كاس او غوبل كلا لو قادي لا وخي اوو دنبيه ورار ايو حدا حالاد وخي كوسوغانتا حدي حل لو هيل بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا بهاد صحافه دمان الصوماليه غارهان تي في خلصن ما انت دونك وحو هرمك وحا تبيو ايو إذا هي التلفزيون هذا يا دتك سو دوي او دبي هشين تي انا بدا كشقي وحنا هبت الى الله سو دواده دي دتك ان واخ وناغس او تبي او سي امد سو سو دواته او يعني مغرنسا سؤال شادي هدي ان سو لابتو ما حسنت هي مره خور غبل كيره وا غبل كميدا سيده دي غبل اي دلك سومالي كجير جيري وقتي دولتي ريت كا اي جيرين مركزتا اون واخ اسك جيره عليس غار هو اسك قبسنيو او dowladii kaan ka markay dhasheen waqti dheer ee goboladii kale waxay u kala baxeen sadex gobol waxa noqday saddex gobol gobol waxa noqday afar gobol gobol waxa noqday shan gobol isagu ila hadda oo taagan yahay sideed gobol ee xurriyad lagu qaatay iyo kamid yahay ee runtii taas waa isku on ama maamuladii hore u darnay ama oo nasiibkoodi ku noqotay haddu wax weyn oo gaar ah kama saari hadda culaysaha dalka ka jira ayaa haysto ee nabada iyo duruufaha jira adag ayay dalka la qabaan waxyaabo gaar ah oo hadda maanta soo saaido iyo u gaarna waa jiraan oo xukuumadan hadda jirtay ku hayso ama ha ahaato iyadoo horumarkii aan la gaarsiin ama ha ahaato iyadoo nabad aan la shaqeynin dawladda dawladda Hirshabeelle dawladda gobolka Hirshabeelle ama dadka degan Hiiraan baan la shaqeynin gaar ahaan Hirshabeelle oo dhan aan la shaqeynin oo xukuumadda ee dayacad ee ka tirsanayaan guud way jirtaa mid gaar ah oo hadda gaar bari ahaan taagneedo de ugaaskii iyo odayaashii dhaqanka iyo wax garadkii ay ka cabanayaan oo ku saabsan wax dawladnimada aan ka tarjumayn oo gaar u ah iyaga aniga si gaar loogu dhibay iyaga ay ka cabanayeen arintaas aan rabno markii inaan dhahno ee halo xukuumadu deesi il gaar ah ku eegto hay iska deeso dadka waxaan ku qodad ay raali ka ahayn baaqa ugaasiyada iyo odayaasha iyo hal xurmeeyo ee Soomaaliya sidoo waxa way waxyaabaha ay ka dhacay ka dhisan tahay waxay ahaayeen ee odayaasha dhaqanka ee talada iyo gungaarka dambe iyo nabada iyo socodka iyo islaax ayaa ka shaqeyn jiray dawladnimadan ayaa ka soo aasaasantay oo hadda xildhibaanada jira waxa soo xulay odayaal ee waxay ku abtirsadaan gobol waxay ku abtirsadaan qabiil waxay ku abtirsadaan deegaan gaar ah marka qof kastaba wixii dadkiisa dhibo ayuu ka hadlayaa marka aniga hadda maanta dhibkan dadka cabashadooda ayaan daba joognaa ee xildhibaanada dhulna daba joogo kulli si gaar ah isu guudna waan u qabteenoo xildhibaanadu ay ka hadlaan arrintan yani culayska laga qaado oo dadkaas oo loo hoggaansamo xurmada ugaaska oo loo hoggaansamo xurmada odayaasha oo loo hoggaansamo xurmada gobolka ee dowlad goboleedka madaxweynaha Hirshabeelle iyo gubernatoraha gobolka dhammaan dadku sidii qabaan waa in arrintaas si xal ah oo walaalnimo ah oo Soomaalima lagu xalliyo qabaan waa lagu kala aragti duwan yahay inkastoo reer hiidaan aad moodeen inay u mideysan yihiin odayaasha dhaqanka marka aragnay iyo qaylada dadkii banaanbaxay dadku qaar waxay leeyihiin ciidanku waa military militaryguna federaal ma galo oo dhaqan ama xukuumo bulshana ma xukuntay dawladda dhexe maamusha waa hawl ciidan ma u aragtaa inay qalad tahay dhaqanku inay arrin ciidan galaan waa maasantahay waa su'aal fiican laakiin runtii waa run dawladda federaalka iyada militaryga maamusho laakiin ciidankaas ciidan military oo military ma loo diyaariyay inuu sanheyn ayaan qiyaasaya waayo dadka ka hadlayo odayaasha iyo ugaaska waa dad maamul yaqaan oo dawlad soo maamulay oo yaani yaqaan dawladnimada iyo sida loo marwaayo ciidankaas gobolka ayaa loo diyaariyay in ay culaysada gobolka ka jiro waa garan kartaa gobolka shanta degme ee Hiiraan iyo degmooyinka kale ee Hirshabeelle guud ahaan isuma socdaan balac Johor ma socoto Johor Jalaqso ma socdo Jalaqso Buluubard ma socdo Buluubard Beledweyne ma socoto yani culaysada ka jiro waa garan kartaa idinka Soomaaliya tihiin waa la socotaan idaacadaha iyo waxa ka jiro waa la socotaan marka ciidankaas hadii wax qabanayo ama la rabo inuu amni sugo amniga waxa u baahan meesha joogana u baahan Hirshabeelle u baahan Johor u baahan Balcad u baahan meel walba oo state ka mid ah ya duruufo ka jiraan amni marka saab inta looga qaado loo geeyo gobol kale ma jiraan
runtii waxaan ka xumahay marka waxyaabo aan ka dhicin dalka sami wuri ma adiga adiga karsanaa tihiin dalka waa la socotaan ciidan budlan laga soo qaado xamar la keenay ma aragteen ciidan laga soo qaado jubbaland oo la geeyay bulbuldeen ma aragteen isku dhafka iyo dowladnimada wax fiican waayo laakiin waxa la rabaa in la baro sigreeyo oo dadkiisa aaminaan oo dibashinta laga shaqeeyo oo dowladnimada la dhisee habeen kasta ninka madaxda wuxuu ku fakaro inuu sidoo subaxii sameeyay dalka waxa meesha gaarsiiyo waayo Puntland weli maar ciidan laga soo qaaday laakiin gobolada kale ciidan inta laga qaaday gobolo la geeyay way dhacday bayda waa la geeyay waxa kaloo la geeyay dhismareeb oo hadda ay joogan ciidanka ka dagaalamaya shabeelada hoose deegaanka umay wada dhalana meelo kala duwan bay ka yimaadaan shabeelada dhexe kuwa ka dagaalamaya la mid Hiiraan xitaa ciidanka jooga filimaa inay gabi ahaanba yihiin ciidan gobolka Hiiraan marka Hiiraan hadii ayada ciidan laga qaado maxaa culays gaar ah ku leedahay runtii waa su'aal fiican laakiin ciidanka laga qaaday baydhabo ciidan laga soo qaado ma jiro ciidan xamar laga qaada baydhabo la geeyay loomana geeyay in amni sugaan dana gaar ah iyo masalax gaar ah lagu fulinayay inay doorashada ay caburiyaan dadka oo lafta gareen la soo saaro oo sidaas loo geeyay idina waa ogtihiin markii howlaha soo dhameeyeen xamar lagu soo celiyay marka xamar ayaa u baahan hadii ciidan nabad sugayo in nabad xamar la sugo xamar u baahan marka haddii dhismareeb la geeyay halka laga qaado dhismareeb la geeyay budan laga soo qaadin hadii budan laga soo qaadin dhismareeb la geeyay lahaa galka laga soo qaadin laga soo qaadin lahaa baydhabo dhismareeb la geeyay lahaa fine anagana waa ogolaan lahayn laakiin waxa uu muuqataa wax gaar ah oo dadkan reer Hiiraan ay nasiib u yeesheen aan dhihi karo ama nasiib darro on madaxda hadda joogto iyo madaxda dalka soo martayba markasta Hiiraan waa loo darnaanayay marka darnaashaduna hadda midan maanta u sii darano iyadoo 2 kilometir u baahan tahay in la sugo nabada magaalada Badweyne in 300 wiil 400 wiil oo daraawiish loo tababaray waxa ugu maqaala ciidanka inuu sa military ahayn oo yahay daraawiish loogu talagalay gobolka in lagu nabadeeyo marka dimasaalix gaar ah rabaa in lagu fuliyo mid guud oo wadanka ka dhaxeeyso oo Soomaalimada ka dhaxeeyso oo Soomaalida ka dhaxeeyso dibadda ka dhaxeeyso dadkaas do fahmi karo oo ogolaan lahayn mid kale odayaasha sida ay sheegeen ciidankaas mabar wili ciidan laga madhin number lama siinin daris lama siinin qahabkii ciidanku wuxuu leeyahay yani nidaam uu leeyahay nidaamkii ciidan uu lahayn dad maray ma aha odayaasha dhankaas soo aruuriyay iyaga laga saxiixay iyaga damaanad qaaday iyaga loo soo aruuriyay aan ujeedada laga leeyahay in nabad gobolkaas ama nabad state-kan ka shaqeeyaan ahayd marka waxaan leeyahay ma baartay mudan xilibaan sababta ciidan gaadiid wata oo hub wata oo aan qiyaasay inaysa ka tiray yareen koob baladweyne laga wada galgaduud intay waa soo baxaan Hiiraan ciidan waa soo dooneen oo shaqada kuwaas ay qaban kari waayeen kuwan Hiiraan ee hadda tababar ka bax loogu qaaday waa waxyaabaha keenay dadku inay cabtaan yaani wax aan xaqiiqo ahayn waaye Soomaaliyeen sideedaba waxa waaye dastuurka lagu heshiiyay iyo nidaamka lagu heshiiyay madaxda ma dabaqdee waxay ciidan rabtay dabaqdaa dalkaana siisa waxa fogeeyay oo dowladnimadiisa fogeeyay oo in is-aaminaan la fogeeyay waxa waaye qof raba inuu xuquuqkiisa isaga waasiciyo sidoo raba uu adag dadku maamulo oo sharciga waxaan waafaqsanayn sameeyay ayay ahayd marka aniga xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay u hoggaansanto rabitaanka dadka in ay u hoggaansanto hadii la geelin lahaa shabeelada dhexe oo hir shabeelada ka tirsan ogolaan lahayn dhaqanku iyo adigaba hir shabeel waa one state waaye madal madaxweyne maamulo hal madaxweyne ku xigeen maamulo hal baarlamaan maamulo waa la geyn karaa state-ka waxa la geyn karaa meel kasta oo kamid ah state-kaas ay ka tirsan yihiin waa la geyn karaa maxaa hagaagaya isleeda hadii deegaan walba ciidankiisa uu yiraahdo laga bixin maayo halkan oo deegaan kasta ciidankii u dhashaa xoray hadii la yiraahdo maxaa soconaya kulanta wallaahi runtii meelaha u baahan in la taabto waa meeshaas Puntland ciidan ciidankeeda ayaa difaaco xuduudaha yani Puntland labada state-kaas waxa difaaca yani ciidankeeda daraawishta iyo ciidankeeda nabadgelyada iyo ciidankeeda amniga daaqiliga jooga difaaco Kismaayo waa adiga arkay ciidankooda difaaco meelaha Amisoonta joogto iyo duruufaha gaarka ka jiraan waa meelahan state-yadan saddexda ah oo la wada leeyahay shirkada laakiin waxa qaba aniga hadii dadku isku tashtaan oo ay aaminaan dadkooda iyo dalkooda iyo duruufahooda ayaga aaminaan qabi yani gobol kasta ama state kasta uu ku filan yahay gobolkiisa uu nabadeeyo way waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo tan iyo markay xiisadaan bilaabato waxa ka mid ah hadal ugaaska jeeday wuxuu yiri waxa isoo wacay xubin ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare khayr gaar ahaan wasiir ka tirsan Gaashaandhig protocol ahaan sax ma ahayd in ugaaska uu toos ula xiriiro wasiir uu yiraahdo waxa ciidamada u diid runtii waa arrimahan aan la yaabannahay ilaa hadda mana aanan fahmin in wasiir madaxweynihii joogo ugaaskii waa
إن الدولة ده كلها عشان أو لتحكي ليه عبر شذا دقنكو دقن كنا تبشذو ذي يو سيد الدولة ده هر وسعى لحل وحل. رنتي وسؤال ونعكسه هرت مركي هو أنا قال ما أنا صعب وحل سمينا مركي أنا أغاني برشذا قيل ده يدرين كده مركي أنا أغنيني مركي أصلا بلاوني إن لحيرنو ما ده هذا وحق وهذا الناس صعدو إن رماه تجوا ودنا. وياه وحر رأينا كويدي هيران ما أنت مركي صومالي قبل هذا كتير لقى حلي. dadku waxay ku tilmaamaan inuu kamid yahay kuwa ugu leed horumar ma jiro gobolka amni kaba daranba sabab magaaladii xarunta gobolka oo ay dawladdu ku shaqeynaysay dhowr kilometir wax 5 kilometir ka yar u jiraan marka waana gobolada ugu khayraadka badan Soomaaliya dadkiisana lacagti markay socon weysay way ka barakeen in badan oo kamida in yar oo kooban soo hart muxuu u horumarin lahaa gobolkaas oo goboladan soo kabanaya burburkii iyo culadaha ka soo baxay dhaqaalaha soo kubcay uga mid noqon laaya isagoo ugu dhaqaale fiican runtii sidaas hadda aad u sheegayso aniga gobolka Bardhawan ka imid saas ma jirto dhaqaalaha dalka gobolka uu fiican yahay amniga Soomaaliya sida ay tahay la qabaan xamar buu adiga arkay email buu saas waayo ay la qabaan waxaan isleeyahay dadku nolol fiican qudaar beertaan beeri waa u shaqeeyaan xoolahi waa iibsadaan dhaqaalahooda horumar fiican ay leeyihiin amni daradan wax la wadaagaan magaranaysa gobolada kale isteedada kale dalkii la wadaagaan iban muqdisho waadiga arkayo magaalooyin kale la wadaagaan laakiin wax gaar ah oo dhaqaale darro ah oo Soomaaliya ay uga harsan yihiin oo ku soo arkay ma jiraan waa gobolka labaad oo degmo ugu gudba karin waa isaga iyo Bakool oo saas oo kale xaalad ku jirta baydhabo inkastoo magaalooyinka qaar aan isaga gudba haddana ma badna oo laba magaalo waxay kula tahay hiiraan xal in loogu heli karo iyadoo ay ciidan xoog lana joogaan dad hanti haysto dad aqoon leh siyaasiyiin ka soo jeeda in gobolkii dadkiisa ay degmo u gudubtay hal waay waa runtii waa su'aal fiican laakiin dawladda dhexe ayaan isleeyahay sababta iyada iska leh sababtoo ah xamar ayaan degmo u gudbaysaa ina jirin waxaan leeyahay meelahan la isku tashan amisoonta iyo faragelinta iyo shisheeyaha in wax laga sugo iyo isku halayntaas jiraan ayaa sabab ay dadku isku tashan lahayn amnigu oo sugmi lahaa waa la socon lahaa goorba ayaa laga baxayaa isleeda waqti ilaahay yiraahdo waa maxsanta marka marna ma dhici doonta adiga iyo dadka kale hiiraan madaxdu ah iyo guud ahaan Soomaaliyaba inaad dadka inta u tagtaan dhiri gelinaysaan si dhibaatooyinka ku hareeraysan ay isaga dulqaadaan runtii waa su'aal muhiim ah aniga hadda waxaan ka nimiday bilka hore hiiraan hadda waxaan u soconaa Johar markaas dadka la tashi iyo dowlad goboleedka aan la tashana iyo aan dhiri gelin waxaan la qaban karaan la qabana iyo waa arrimaha aan u xisaaranahay oo aan xilbanaanka u nahay waa inoo socotaa waa wadnaa in aan isbeddel ka sameyno ama xagga amniga ha ahaato ama xagga dhaqaalaha ha ahaato ama xagga siyaasadda ha ahaatee in isbeddel la taaban karo uu ka yimaado sanadkan hadduu ilaahay yiraahdo aadan u rajaynayna waan wadaa madan waxaan noo sheegtay inaad ku socotid Johar heer shabeelle caasimad u ah marka qorshahaaga hiiraan qorshahaaga gobolka shabeellada dhexe magaalada xaruntu ah Johar maxaa weey runtii waxaan safarkaas ku saabsan yahay ganacsatada heer shabeelle iyo xildhibaanada heer shabeelle iyo cidii heer shabeelle magaalada madaxa u ahoo ama dhaqanka ahaato ama siyaasadda ahaato ama dhaqaalaha ahaato in isku warsadaan waayo caqabada ayaa jira oo xagga dhaqaalaha iyo socodka iyo amniga iyo duruufo gaar ah ayaa haysto magaranaysa caasimada heer shabeelle Johar ama heer shabeelle guud ahaanba bal caqabadaha sidii loo wajihi lahaa oo dadka loogu heli lahaa magaranaysa sidii meelay dib xoreen iyo dib hagaajin dhaqaalaha iyo badeecadaha soo baxa meel la geeyo mar ciidii meel ka ciidii ka jiro badeecadaha ay u baahan yihiin si waxay ka helaan boosaasi ka yimaadaan sababta ugu yimaadaan waxa waaye halkan canshuurta xamar la saaraa dadka xamar markii la canshuurana hadda jidkan lagu sii canshuuraa oo 3 canshuuro kale ayaa la sii saaraa badeecada markii Johar tagto waxa waaye 3 jibaar ay ka qaalisan tahay mid ka timaada boosaasa sidaas awgeed marka ganacsada inaan bal la shirno oo dhahno caqabadaha hadda jiro iyo in boosaasa badeecada laga keeno 9 kilometer ee xamar u jirto maxaa lagu xalin karaa
سيدي لو جب كرا سيدي بدأ عرقي سيدك كهيل كرا قد كسيدي قدرته ده يو حوله ده يعانه ده يعني إيب كده سيدي لو سلو سهل كرا أنا أربعة كم أسيب خصي أي أمن جي أربعة هاس جد قال أربعة أنا كهذا لهم سكاش كيلومتر يسوي مقدس يجوهر هدي بدأ عادي حاجة كإيمانس والبجوهر وح ما كان إيمان كرا أنا حاول من السوق لين كان هدي لسه هدي لك هنا دستع عن شورا لساري ياها عن إنه كير كانوا عن شوريا دولة دولة دانوا هي عن شور بدن ساري سا مدرك على مال السوق اللي كلام بملها هو شو غير اللي ربعيني ما دين ما إيمان كلام وظهرت ما إيمان كرتوا عاني ما إيمان كلام بورت مقال السوق اللي كرتوا يعني ولا سي دق عليه هي هذا السيف ولا مكت دد كلا دقن أي قبل خاص ما سلا هذا مرك حلو والله اللي كره دد سوق عت أنت مشهورين كي يبغى تذا حكى شرت ها والله اللي كره حلو مكت بريان كدو تشتو وهو جديد بنا يهلا يا وكبحه إيه إلا تشتو مهم ولا سيمال بك إنه والله تشجع أولينا وهي سبب اللي كسر جدا من قالها قالها جناسها آدم مسياسينها آدم أمامها آدم هل كسر كده مشينا إن شاء الله تعالى بإذن الله كل جميع بحث مصدق ولا صدق ما يدك حلو أنا ده لا أنا خاب حنا يو جناس تبدأ يا بحيو ريد الوزارة قبل الله مريا كمان هو أصوب مري ولا مال جليو وحبا الله نصيا هيران أوجاس كي جران كي أوجاس خليف وكم إذا ماله أقوم يهم سنة قبلك وحكم إذا ماله هاد أوبه عند يعترك يدبوها بنت iska wada garoomada kale kubada cagta iyo xarumaha dawladda ma filaysan in xukuumadda xageeda garab ah ka heshaan gobolkaas dib u dhis loo sameeyo may ma filayo waayo waqtiga hadda u dhiskay sameeyay lahayd waa dhamaadeeba waqtiga doorashada ayaa dhaw marka waxa hadal waxa way waa loobin siyaasadeed waa meel hadda u tagayeen hadda kale waa iska siyaasade waa horumar iyo dib u dhis iyo dib heshiisiin hadda waqti la sameeyay lama joogo waqtigaas uu dhamaaday xukuumaddu mid qaban karto oo capacity-gaas inay taa umaleen maayo mudadii hadda jirta maxaa u hagaagay weysa amisanta waxa way wada shacabkii iyo isku xidna shacabkii iyo xukuumadda isku xidna talwadaagna ma aha xukuumad tala ogol oo dadka in la tashato oo maxay ahayday waxyaabaha ka jira hadda dalka hadda mid kale kan soo qaato waxyaabaha hadda duruufahan ka jira balweyne hadii xukuumadu la tashi iyo iska warqab iyo ay jiraan ma ayna dhici lahayn mar hore hore loo xalin lahaayo bulshada xukuumad ku xiran ama ku xiran dadkeeda ama waxyaabaha waaqiciga ah garoon ka jira runta ka jira dhulka ka jira dad xukuumad ka tarjumaysa ma ahan sidaas awgeed marka maalin kasta waxa waa diwaan garan kartaa ugu sawiran baa socotee waxa qabad la taaban karay ilaa hadda xukuumadda shacabka baladweyne dhow say ugu xirin weysay ugu xirantay xudur iyo puntland iyo gaalkacyo iyo meel kale ee marsay ugu xiranto reer hiiraan ugu xirin weysay waa maadsantahay laakiin hadda waa garan kartaa adigu wax ku muuqdo waa hadda in buldan ku xirantahay aan u maleyn maayo buldan waa adiga maamulkeeda iyo khilaafka ka dhex abuureen iyo maamulka inay dhinac mareen iyo waa la socotay waxyaabihii caqabadihii markii ay tagtay ay kasoo abuurtay misaasi la midna hadda kulli oo meelaha ay tagayso caqabada unbaa ka iman doone wax qabad iyo horumar inay kasoo tagi doonaan u maleyn maayo anaguna hadda in waxaan ku faraxsanahay inaanay weli noo imaano shartooda iyo mashaakilkooda uusan weli soo gaarin saas ku faraxsanahay su-aasha ugu dambeyso hiiraan soomaaliya ka mid yahay hirshabeelle soomaaliya ka tirsan tahay dalku dhibaato ku jira meelo qaar soo kabasho way ka jirta laakiin meeshii loo baahnaa iyo rajadii la qabay afar saddex sano ka hor maanta ma lama hayo marka dhabta laga hadlo maxaa uga baaqaysa ummadda soomaaliyeedu talaad u jeedinaysa waxaan leeyahay soomaaliya runtii horta laba shay oo iska adag oo soomaalida weligeed haysan jira haysto soomaaliya horta nin kasta marka la dooranayo xukunka u socdo wuxuu sheegaa wax fiican soomaaliya dhagaheed wax fiican ay maqlaan laakiin horta indhahooda wax fiican ma arkaan nin kasta wuxuu yidhahdaa wax weel baan sameynaya wax weel baan sameynaya wax weel baan sameynaya markuu yimaadana wixii oo dadka kula ballan waa ka baxa horta soomaaliya ilaahay madax hagaagsan oo dadka iyo dalka u naxayso ayaan u rajaynaynaa ilaahay inuu qabareynaa in ilaahay uu ku hagaajiyo waqtiyada soo socda doorashooyinka soo socda iyo in madax wanaagsan oo dadka iyo dalka u naxayso in ilaahay uu keeno midda kale waxaan madaxdaas iman doontaa ilaahay waxaan uga baryaa in dastuurkii wixii lagu ballamay soomaaliya waxa meeshaa gaarsiiyey qofka marka la dooranayo dastuur lagu doortaa marka la doortana dastuurka maalintu iska dhigo isaga wuxuu fikir u sameeyaa dowladda dastuurka iyo diinta iyo dalka u naxdo oo ummadda waxay rabto samaysana insha allahu tacala allah keenaan leeya وهكذا أوديال إنت سأين كسو قبقبين يا وريسي كيقار كها والله يلانا حليوان محمد حسن إبراهيم قوني وكتر سنحبناها قولها شعبك إبارمانك فضلها كها صوماليا تاني إنت وريسي كلمة كل مدونة نبت قليو